أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخيارتي قيمها هي قايها له ملك السعودية أكد جوكتان وحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب مناكسن أخيارتي قيمها هي قايها له على السود وهذا قلبت وحوي galabtu waa kala hufti iyo kala haadintii weeye galabtu. Waxa aan maqlaynaahu wax dhagaheen u fiican maahan, wax wadariyadda iyo soomaalinimada u fiican maahan. Waxaan leenahay arrimaha dhacaya iyo waxa aan maqlayn, waxaan u baahannahay in laga hortago qof kasta soomaaliyeed ee waxgarad ah ee dalkiisa iyo diintiisa jecel waxyaabaha na soo gaaraya ee dhagaheena ku soo dhacaya wax aan maqli karna ama aan dhegaysan karna ma aha. Waxaa la rabaa qof walbo soomaaliyeed meel kastuu joogo in loo guntado difaaca dalka iyo diinta iyo dadka. Waa in loo gunbado taas, waa in fadhiga laga kaco, waa in layska dhaafo fadhi kudirarka iyo sheekooyinka macno darada ah in layska dhaafno weeye. Waa in si dhaba loo kacaa weeye, waa in si dhaba loo kacaa weeye dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama kuwa dalka gudihiisa jooga ha noqoto ama ha noqoto kuwa dalka dibaddiisa jooga ha noqdaane. Waxyaabahan dhacaya wax aan duuqaada karno ama aan mataqaana yeeli karno ama aqbali karna ma ahan. Waxayna taas dacuftinimo ay ku tahay dareenkeenna wadaniyadda ah iyo dalkeenna iyo calankeenna iyo diinteenna ayay waxay ku tahay ducuf ku tahay. Waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa in dalka loo kaco, difaaciisa loo kaco, oo dalkan wuxuu kasii dhacayaa haadaan waxaa lagu sii wadaa god. Waxaan rabnaa in mataqaana loo kaco waxa ayaan darro ah oo lala yaabo ah, waa wax lala yaabo, wax lala yaabo waxa ah. Waxaan arkayna maalin dhaweed kaararkii beebeenta ahay oo dhalashada marka la yidhi ha la qaato. Horta dhalashada soomaaliyeed maanta in shaki la geliyaho ma ahan. Anigu horaan u sheegay habeen dhaweedaan ka hadlay, qof walbo soomaali ah oo afka soomaaliga ku hadasha oo dhaqankii iyo caadadii soomaaliyeed iyo diintii ay ka muuqato ayaa soomaali ah. Saas horta ha la ogaado. Waxaan la sii darra ah waxaan arkayay kaararkii dhalashada maalin dhaweed in lagu soo qoray markuu qaadanayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu qaadanayay waxaa lagu soo qoray kulli shay ceeli gaabo bes ayaa lagu soo qoray. Laguma soo qorin xataa ceeli gaabo waa xaggee, waa gobolkee, sanaag miya, masool baa laguma soo qorin. Waxaa la rabay in lagu qoro laascaano ee mataqaana ceeli gaabo sanaag soomaaliya. Intaas xataa waa la diiday, waa laga fujiyey. Iyadoo taasu ay jirto oo aan arkayno in mataqaana gobolada s c ciddii mataqaanaa muxuu ahaa tagta ama qofkii yiraa waa ku dhashay xataa laga reebayo ayay maanta waxay joogtaa soomaaliya, maanta waxay joogtaa in qofkii dowladda u shaqeeya ee muwaadin soomaaliyeed ah ee booqasho u taga laascaano u taga ama mataqaanaa gobolada s c booqasho ku taga laascaano keliya maahane, s c oo dhan ku taga booqasho ku taga in shaqadii laga raacdiirayo la ruqsaynayo. Ilaaha idinku dhaarsiin sool iyo salaag miyaan mataqaanaa iyo cayn miyaan soomaalida ahayn, madal soomaaliyeed baysan ahayn, oo qofkii taga laascaano ma dembi buu gala, ma dembi buu gala. Ilaahay ku dhaashee waa waxyaabaha xun ee lasoo wado bilaha kale, lasoo wado labadan bilood ee soo socota waa waxyaabaha xun xun ee lasoo wado ee la rabo in soomaaliya lagu kala qeybiyo, lagu kala jirjiro, oo la rabo in dalkii soomaaliyeed cadow shisheeyaha gacanta loo gasho. Waxaan ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, waa arrin qataraha soo socotee soomaaliyey fadhiga laga kaco. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi sidaan inaan la dhowro karin in dalkii soomaaliyeed la kala googooyo, dembina uu noqdo qofkii taga laascaano inuu dembiile yahay ay noqoto, oo camalkii dowladnimo uu ka shaqeynayay looga ruqseeyo calaanshaan laascaana tagtay. Waxaa maanta xilkiisa laga qaaday taliyihii hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska soomaaliyeed oo
ويجي لواتري مجال لاس عالتري محاوطك تلاس عالو أي حسن سكواي وح أنت عن كبرنا وأصوص عذار وأكسونا وح عن أكسونا هاي وح كس عذار جبوتي كس عذار أكسونا هاي وح عن أكسونا هاي وح ودمضة أفريقيا دبره قشوه ذي هاي أضل كان كوسو فولة عيان أكسونا هاي وح عن أكسونا هاي ساكي عم به ترى بنا اللي كان مصر أضل كان اللي كان إلى هاي كل شيء ما ذا كان أباه عم بلا كانوا وجدوا معته شري دبليو اس بي وحن كل الدليجنس وحن كل الدليجنس دبليو اس بي او بقالها قريتها انج واوين لو سميه وحي هي حلقي الدولده وحي راشيك كان جيران حلقي الدلقه الصوماليه بينهم وصوبحوا ثلاث دراديت اي السوق وحي كان جيران راشين قفت اه سي متقانا و متقانا البيري الصوبيه كصوبحي ان دسك اس اوغدان وايو قال لي ذي وحي أي كيان جريان دبليو إف بي أيام سوق الكيان جريان مركز وحي واقوقة سعر جريان بيرلين الصومالي دولة مركز جتاي وحي قامسي إن مركز دبليو إف بي راشد داقة كانت إن بقاها وحري إلا لقى قضو كان بيرلين الصومالي صوص عطي تاس إيضو دقال عن كل جرنة أيام ما أنتو نهدر وحي تاقين تاي إن عمبل لقى كيانو مصر لقى كيانو أولا ربو إن لوجبيو عم به ذلك السبحي أو بيرلي وتعب يقلشين بيقلشين مثلا فلان قضين كشقيين انت صبر اي سوقيين تاسنو حي أبا انت هاي إن لقى هرتبو وقو هرين وحان رأيك ربي إلا ما انت عن كشقو هبين لويد عيان مرأة كهالا أرنتي عبد الرحمن عبد الشكور وكهالا لعكتي يريد قبلها الصومالية كنا العابد واق ay ugu deeqeen walaalahood ee ku saabsanaa dib u dhiska taasoo ay ahayd wajiga koobaad laakiin ay dhimantahay wajiga labaad iyo wajiga saddexaad ay dhimantahay oo aan halkan aan ka sheegay dhammaan qof walba Soomaaliyo muwaadin in looga baahan yahay in wax allaah wixii uu tari karo oo uu taro una gurmado hawlaha dib u dhiska ee ka socda magaalada Las Anod sida aad ogtihiin Las Anod waxa ku dhacay burbur iskuul ma jiro مسائل مجرو اسبتال مجرو بيا مجران وحال لو بهاي امريكا لاس عارو مانتا وحي تاغنتاي ان دولتي لغا سوغاي واخ قبط اني تراه قفكي تاغا وا دنبيل شغل لغا سار وحا او سيغلي هادلكي عبد الرحمن عبد الشكور انو نقيرا غلي او اي مانتا لغا غوانتاي قف البو سوماليا اسو كجوابايا هادلكي عبد الرحمن عبد الشكور ان ان دقاله غلينو oo aan xoolo gelino oo aan qof walba Soomaaliyo muwaadin oo dig Soomaaliyeed leh oo dhalashadiisu ay dhab tahay oo Soomaali dhab ah ma rabno shushub anaga kan Soomaaliga dhabta ah ee dareenka Soomaaliyeed qaba ee dhigiisu Soomaali yahay waa inuu lacag bixiyo aan ku dhisno magaalada Las Anod sidaas daraadeed dad ayaa isla markii ka soo jawaabay waxa lacag ii soo diray in Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa jooga oo in qaraanka casra waxaan ka bixinayaa adaan kugu soo hagaajinayaa aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay Soomaaliyeed isman laqaan aqoon aan usul leenahay malahan halkaan iga fiirsanayay markuu halkaan iga fiirsanayay habeenkii aan ku dhawaaqay ayuu mataqaana wuxuu soo diray lacag وحالي لهذا مدعي سنة بينا في الشوء قال هذا دبدو الجوغة ميل وكد جوغنا فيسبوك ومغرنا وإسواعي وحير ولارو لمبر كاك إيسو شك وحان ربا إنا العك صوت ديرو وآن كسو وقو تلقى لي غير لاسعانت وحالي لهذا فشيت هرئ الله وحالي لهذا رشيد هوري أيال هذا رشيد هوري وحو كسو جيدا وفرام بورا مواي أيو كسو جيدا مركا ساسا لغاده وحو كنولي هاي مغادة بورتلان أوريغان أيو كنولي هاي
waxaan leenahay ilaahay ha ku xafido meesha aad ka soo bixisana bedel qeyr qaba ilaahay mataqaana ha kuugu bedelo. Waa nin soomaaliya oo soomaaliyeed, shacabka soomaaliyeed sidaas isu jecel yihiin meel kasta ay joogaan. Marka lacagtii isla markii waa wareejiyey, waxaan ku wareejiyey guddigii gabdhihii mataqaana yimid caabud waa yimid guddigii dhaqaalaha SSC ayaan isla markiiba u diray. Haddana waxaan rabaa inaan bixiyo confirmed inaan bixiyo.